baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay warbixin ka dhageysteen gudoonka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxaana sidoo kale ay baarlamaanku ay akhrinta labaad ay marsiyeen sharciga xuquuqda siyaasiga ah warkan waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyeena Maxamed Xuseen Daacad kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa shir gudoominayay gudoomiye ku xanka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad waxaana kulanka maanta ku furmay 104 mudane ajendaha kulanka ayaa ahaa warbixinta jaamacadda ummada Soomaaliyeed iyo akhrin labaad in la marsiyo sharci ku saabsan xuquuqda siyaasiga gudoomiyaha jaamacadda ummada Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warbixinta jaamacadda ummada Soomaaliyeed ka hor akhriyay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya wuxuuna dalbaday in la garab istaago jaamacadda xilligan sidii wax badan loogu kordhi lahaa waxa waaye xaqiiqda aan ma taqaanaa saxda lagu qari karo lagu meeshan oo hadda suuxa la daaynaa inay u safraan muxuu ahaa toy muxuu ahaa xarumaha gudoona jaamacadda ummada marka intaas oo aan taqaanaa codsiga nagu weyn waaye cisbitaalka in jaamacadda cisbitaalka dhulkeedii inay ma taqaanaa soo ceshato dhulka hadday soo ceshato haddaan miisaaniyad aan dhulka beero u sameyno aan taratarro iyo aan ku helno bal marka hore dibka haddaan ku soo wareegsano inta kaleeto waxa weeye muxuu ahaa toy ilaahay baa ma toogo lahayn iyo dadka qaraabada iyo dadka madanaan xiriirka naalo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sheegeen in xilligan ay muhiim tahay in la garab istaago mas-uuliyiinta jaamacadda si wax looga bedelo qaabka u shaqeysa jaamacadda waxna lagu soo kordhiyo waxaan rajaynaynaa in xiriiradii meesha ay joogeen oo jaamacaddii hore inay agmoodi aad loogu hooseeyo in kor loo sii qaado oo halkii weli maya baabay in xiriiradii dowladdii hore ay samaysay waxaan ku dhiirigelinaynaa kaliya professorka Jimcaale sida hadda simadba uu maartay u xusay maa tacriib idaari baa jiray oo jaamacadda carabta oo lacagteedii ilaa ay hadda u hayso dhowr jeer wufud ay soo dirtay qof ay kala xaajootan ay kala laadahay inaan jaamacadda aan kula dardaarno in xoog badan la saaro cilmibaarista in xoog badan la saaro dalkeenna cilmibaaris badan u baahan yahay dhaqankeenii dowladnimadeennii siyaasadeennii ummadnimadeennii luqadeennii waxyaabaha aan inagu gaarka u leenahay ee aan inagaba aqoonin iskaba dhaafto mar kale in inaga yaqaanaan jaamacadda ummadda loo ishaaro professor Jimcaale waa kaan u mahadcelinaynaa inaad u istaagtay aan soo celisay jaamacaddii aan wax ku baranay jaamacaddii aan kusoo barbaarnay jaamacaddii aan kusoo ilaqaanay inaad dib usoo celisay intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa akhri labaad marsiyey mashruuca ku saabsan sharciga xuquuqda siyaasiga waxaana xildhibaanadu ay si weyn uga hadleen arrimaha ku saabsan sharcigan maxamed xuseen axmed rtn muqdisho